بسم الله الرحمن الرحيم دابا ديال اللي دلكين ما ميل والبا جو تاني سو البا ينو مغلي سان هبين ونكسان داد كي مالو تاينا مالو ونكسان ايا اللي هاي وعد كسو رباتا موقال عصوبة ان كاقه اللي دون نتيجي دي كسو بحد كل انكي حساب نا اي قربت الاحمر اي كوحاها مغديشة سيتي كلاب اينا ديگا دكدها كوحاها دكدها اينا ديگا مغديشة سيتي كلاب ايا قربتا كل ان حساب بدن كوة دي عيار قرون كإنجنير يريسو استاجي مدعا دكمد عبد عزيز عيار قيب كي دهريال كسومالي بريمليك kulan kan ayaa ah mid aad u xiiso badan labada kooxood ayaa waxay soo baneen kubad aad u qurux badan balse qaybtii koowaad ayaa lagu kala maray laba gool iyo weerar ay ku hoggaaminayso kooxda MCC waxaana labada gool u kala dhigay xidigaha kala Faisal Xasan Xaashi ciyaaranka Alakis sidaas ayaa lagu kala maray dheesha qaybtii koowaad markii dib isku soo laabtay qaybtii dambe ciyaarta kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club wiilasheeda ayaana dardar xoogan ku soo galay maanta xoogeed maalin buqran waxaana laga dheehanay firfircoon ku aadan kubad heesiga isla janqaadka ciyaarta waxayna ahaayeen kuwo u caaboon inay kala diraan kooxda dekedaha si la mid ah soo afjaraan taariikh xumada ka haysatay inay gool ka gaari waayeen muddo dheer kadib kooxda dekedahan ciyaaraha Faisal Xasan Xaashi ayaa goolka saddexaad ugu shubay kooxda soo horay dekedaha ciyaartan wuxuu ka dhigay saddex gool iyo eber baniga goolasha MCC waxaa goolka afraad u leeyahay ciyaaraha Cabdiqaadir Aadan Eeno Banteke halka goolka shanaad uu raacsaday Qays kulanka natiijo ahaana wuxuu ku soo dhamaaday shan gool iyo eber kooxda dekedda waxay awoodi weysay inay xitaa goolka calanka ay dhaliso waxaana galabta lagu xasuuqay garoonka Engineer Yiriso waxay ahayd ciyaar ay soo daawashay tagaan taageerayaal fadra badan dekedaha waxay ahaayeen galabta kuba daciifsan ama liita marka loo eego hanaankii wacana ay ku jireen kooxda MCC waxaa ka maqnaa xidiga badan Faisal Hazad iyo Ciise ugu dambeyna ciyaarta ayaana ku soo ilaatay shan gool eber nadiga MCC waxayna galabta ka soo baxday ama ka baxday abaartii keysatay gool la'aanta kooxda dekedaha ciyaartan waxay ku soo dhamaatay shan gool eber ee dekedaha looga adkaaday MCC inay ku adkaatay hadaba soo laabashadii cajiibka ahayd taariikhdii xumadii ay keysatay kooxda dekedaha inay soo afjartay galabta kooxda MCC macallimaha Master Limjed oo isna taariikh wanaagsan sameeyay oo san sameeyay waay xitaa macallinka reer Uganda ee Xuseen Mbalango hadaba aragtidaada maxay ka tahay daawade kulankii weynaa shan gool iyo eber ayaa lagu adkaaday kooxda difaacanay saddex sano xiriirna ku guuleysatay horyaalka Soomaali Premier League dekedaha waxay ahayd ciyaar cajiib ah ma santiin daawashada muuqaalka